kulan ay maanta isugu yimaad ardaydu wax ka baran jirtay dugsiga sare ee Amuud ee magaalada Boorama 1966 ilaa 1977 waxna ay maanta ay ku kulmeen jaamacadda Amuud ee magaalada Boorama. Kulankaasina waxaa goob joog ahaa gudoomiyaha jaamacadda Amuud Professor Salaban Ahmed Guuleed, waxana ugu horeen u faahfaahin uu ka bixiyay kulankaasi, waxana uu tilmaamay Soomaaliland tii horeen garanaynay watan in maanta isku wada joogno. Maanta de waa intero isgaranaysa qoladii kalaa dalkiina isbarateen. In fact aniguna isku xilaanahay labadaba runtii in way positive way, marka it's part of and parcel of our behavior and personalities. May institutions kinu ka soo baxnay waa abtirsimada halaasha ah, waxaan qabil isku baranin marka inaanu isku xidhno sidaa sheegaysaan, ama iskuul aan dhisno ama wax kale aan work hore organization ka muhiima alumnaygii horiya kuwan dambe. Laba Amuudeed baa jiray, waa tii horiya tan dambe. Labaduna way kala weyi, way kala daawey yihiinune, waa laba mataana ah oo meelkooda raartay. Waa continuation Amuudii horun baa tan dhashay. Waynu iska war haylna, waxaan jecelahayna wax badan baynu ka bedeli karaa dalka haddaynu nahay kooxda ama kalaanka ama iskaashatada ama whatever you call it. Hey, Amuud isku magacowday kuwa horiyo kuwa dambaba quwad weyn oo dalka wax ka bedeli kara, raayigeenna muujin kara, kii tooqa loocan yar toosin kara, laakiin development wax horseedi kara waa development oriented waxay. Aad iyo aad baan mar labaad idin soo dhaweyna. The story of Amuud University is the story of progress in Somaliland, as simple as that. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa sidaa si su'aabo sharaf fiican. Waa noo sharaf inaynu mar labaad isku nimi, waa taana way idinku wadi doontaano inaynu dib koox kooban inta isku aragto idinka iyo intii idinka maqnayd iyo colkan dambe ee halkaas soo fadhiya Reec Amuudeeda sidaynu isugu xidhi lahayn ayaynu samayn. Marka horta waan idin soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa rag halkan joogay, kuwa soo noqday mar hore aan is aragnay, iyo kuwa hadda ugu soo horreysay intii ay iskuulka ka baxeenba malaha waa yaryihiin. Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulankaasi ka soo qayb galay, waxna ay tilmaameen wanaagsan baa noqoteen, waxa lagu daydaa noqoteen. Waana idinka muuqataa nabadayntii Soomaaliland baa ayaa iyo reer awdal ka muuqdeen. Waxaa kaloo anigu nasiib u helay gudiidii dastuurku jeermaanka noo ahaa Sheekh Cali Cabdillaahi Sheekh Cali Joob. Marka waa la idinku dayday ugu yaraan sanadkii mar aynu kulanno oo liiskaasna noo soo dirtaan. Marka talooyin badan ayaa iman doona, ma garatay talooyinkana waa markay yimaadaan ayaynu kordhin doonaa. Maalinba waxbaynu ku tari, website baa la samaysan, wax kale la kordhin doonaa. Maantaba waa joognaa, 5,000 arday baa ku jira sidaad noo sheegtay gudoomiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, ilaahayna xidmada la qaban doono. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Walxamdulillaah, waxaan rajaynayaa dee moogtahay rag badan oo moogtahay naga horreeyana way jiraan, qaar naga dambeeyeyna way jiraan, uunu ballaynaba. Laakiinse waxaa maanta intee loo ku dhaliba dadka moogtahay meeshaad aan ku kulannay ay iskeen aada isku keen bartay, ama intii istaqaano isilowday oo isku timadoo iminka moogtahay union halkii ka bilaabaya. Waxaan ku raacsanahay waan wax aan ka tagna legacy. Amuud ma aha meel ay leedahay gobolka awdal, waa buqcad Soomaaliland ay leedahay oo waa iskuul Amuud Secondary School. Aanu maanta isugu nimi oo u dabaaldegaynaa wax weeyaan waa dhismo, waa degaan ay Soomaaliland oo anoo sanaa ka yimi aan ku jirjiray, maantana ka sanaa ka yimi uu gelaya oo aan kuna jira cidina aanay kala ahayn. Ugu dambeyn mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta ku kulmay jaamacadda Amuud ee horey wax uga baran jiray dugsigii sare ee Amuud ee magaalada Boorama ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobii kala duwanaa ee waxay ka baran jireen. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.